habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen axad ay sii hoyanayso isniin ayaa soo galaysa. taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 9-aad sanada 2020. qodobada barnaamijka aan idinku hayno waxaa ka mid ah: booliiska cadaada oo gacanta ku soo dhigay maandooriyaal, hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ku baaqay asteynta goobaha doorashooyinka, ciidamada xoogga dalka qaybta gobolka Hiiraan oo hoolo biyo dhaamin ah u sameeyey shacab ku dhibaataysan duleedka Beledweyne, madaxweynaha Puntland oo kulan qaday sharaf ah u sameeyey xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland, koonfur galbeed oo heshiis kala saxiixatay hay-ad lagu magacaabo EAJ oo ka howlgasha gudaha dalka, culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dhibaatada ka socota dalka. qodobadaasi waxaa nagu soo kordhaya dhegaysan doontaan saaxiibayaal daacada iyo barnaamijka soo saaray. anigoo Cumar ah ayaa idinla socodsiinaya Abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynaya saaxiibayaal. intaasise ka hor aan ka hormariyo wararka caalamka iyo Xuseen Firey. mahadsanid Cumar Yuusuf. degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo ololaha wacyigelinta talaalka dabaysha. xafladdan daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ah maamulka degmada Boondheere, mas-uuliyiin ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. ololahan wacyigelinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waaxda caafimaad dowladda hoose ee Xamar oo horkacayo agaasimaha waaxda Dr. Maxamed Cadow. hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inaysan ka tegin magaalada Muqdisho, isagoona fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame ayaa sheegay in Soomaaliland doorashadooda ay leeyihiin siyaasiyiinta laguna wareejiyo iyaga, sida uu hadalka u dhigay. madaxda dowlad goboleedyada ayuu ka dalbaday inay caddeeyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada. ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku baaqay in si dhaqso ah loo magacaabo guddiga madax bannaan doorashooyinka horay u dhacay. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo biyo dhaamin ah ka sameeyey dadkii ka barakacay fatahada wabiga Shabeelle uu ka saameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuna sugan deegaanka Ceel Jaale. shacabkan ayaa shaaciyey dhibaatada ay ugu jiraan sida ay u heli lahaayeen biyo, iyagoona dhanka kale shaaciyey in xaalad biyo la'aan ah ay ka jirto gudaha deegaankaasi. dhamme Maxamed Ibraahim, taliyaha ururka 90 ee guutida 5-aad ee qaybta 72-aad, ayaa ka hadlay biyahan ay gaarsiiyeen shacabkaasi. maamulka magaalada Jowhar oo amara dul dhigay milkiilayaasha guryaha, dhammaan milkiilayaasha ayaa la amray inay iska diiwaangeliyaan 4 waaxdood ee degmada. wareegto ka soo baxday xafiiska degmada ayaa lagu amray dhammaan milkiilayaasha inay iska diiwaangeliyaan. howlgallo ay sameeyeen ciidamada galmudug, gaar ahaan ciidamada booliska ah ee ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, ayaa soo qabtay dhalooyin ay ku jiraan maandooriyaal. taliyaha ciidanka booliska magaalada Cadaado Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in maalmahanba ay ku raad joogeen rag lagu soo qabtay khamri, iyagoo sidoo kale soo bandhigay dadkii waday maandooriyaashaasi. cabdullaahi cabdiraxmaan Toontoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa shaaciyey inay jiraan dad kale oo ka ganacsada khamriga oo ku jira gudaha magaalada ayna gacanta ku soo dhigi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan horumarinta cadaaladda iyo wacyigelinta la saxiixatay hay-adda EAJ oo ka shaqeysa ballaarinta cadaaladda. maxamed xuseen xasan, wasiirka cadaaladda koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa bogaaday howlahan cadaaladda kor loogu qaadayo ee ay waddo hay-adda EAJ. warkii caalamka ayaa intaasi ku eeg. aan dib idinkugu celiyo xarunta Muqdisho iyo Cumar. aad baad u mahadsantahay Xuseen. booliiska magaalada Cadaado ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaal, iyagoona sheegay in muddo badan ay ku daba jireen sidii ay u soo qaban lahaayeen. waxaa warbixintan eegaya Maxamuud Acad. howlgallo ay sameeyeen ciidamada galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan Cadaado, ayaa soo bandhigay dhalooyin ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. taliyaha ciidamada booliiska magaalada Cadaado Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in maalmahanba ay ku raad joogeen raggan, iyagoona soo bandhigay dadkii watay. waad ujeedaan alaabta meesha taalla koonfurada oo ka kooban 124 xabo 124 dhalo ayay ka kooban tahay.
waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18kii bisha 9aad 2020. waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay. Waa la daba joogay cuuraan badan oo dhammaan shacab degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. ilaa mahadi waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo umradaas oo ka koobnayd 6 kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan taarigiisu tahay AE 4-4-54. waxaa lagu qabtay qamradaas, gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday oo noo cadeeyey inuu ka soo qaaday meela dhexe gaari baabuur kale ay ku soo gadiyeen, uuna u wado xamar u wado, qaybna halkan u wado. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootaale, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa shaaciyey inay jiraan dad kale oo ka ganacsada qamriga ayna gacanta ku soo dhigi doonaan sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu. Qamriga la keeno Cadaado, dadka keenana waxaa ka mid a dad ciidamada ka mid a, saan xogta ku hayno, dadka gadana waxaa ka mid a dad ciidamada ka mid a, especially ciidamadaas militariga ayaa ugu badan, biliiskana qaybo ka mid a inay lug ku yeela ayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada tima dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay, biliiska leera laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabnay inay ku lug leeyihiin. waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha lamidkood daraagiska xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan, dalka kama uu shaqayn karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lugka haysan. waa wax iska caadiyaba oo aan dadkan gooniya ku caadi ahayn adduunku na ka caadiya. Maxamuud Aacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. aad baad umaadsantahay Daacad. Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu isugu yeeray warbaahinta isagoona shir jiraayid ku qabtay gudaha xarunta xisbiga. waxa uu ka hadlay shirkii magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu soo gabagabooway madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey ay ahayd mid uu kaga hadlayay xaaladda dalka, balse nasiib darro ay ahayd in madaxweynaha uu ku dhawaaqo in uu ka tanaasulay doorashadii qofka iyo codka ahayd, sida uu hadalka u dhigay. waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka guun gaareen guushaas, dhammaantood annagoo kala reebina waxaan u mahadcelinaynaa kaalintaas iyada ah. waxaa runtii aada xushmad darro ahaa, horena u dhacday shirkii dhusamareeb 2 markii lasoo gabagabeeyey oo ay madaxda dowlad goboleeda ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho ammaan, inay usoo jeediyeen wixii uu ku hadlay Soomaalidan horey u dhageysatay, haddana isagoo marti loo yahay fila Soomaaliya jooga inuu deelqaafkii aada maqasheen oo dadka Soomaaliyeed idil ay maqleen uu ku hadlay aad iyo aadan uga xunnahay, hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa. waxa la badbaadiyey runtii waa masiirka dalkan, waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis, maalinna doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in lagu mamarsiyoodo, waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo cod ah waa wixii la oran jiray kelimatu xaqin uriida biha albaadil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa. dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanay way ogeed, maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin, wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtaana tallaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tallaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba, iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, oo inta kalena ay diidaneed oo iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la sii ku garamo oo yiraahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayay, sharcigan dhowraayay, taas dadka Soomaaliyeed oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka
iyo qofka hadlaya islahayn taas unbaa meeshaas ka cadaatay iyo maqaamka uu ku fadhiyay intaba inuusan ixtiraamin mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri waxaana ka rabnaa madaxda inaysan muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana loo gaarsiiyo inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo baarlamaankana waxaan leenahay waa ognahay inuu muddexileedkiinii dhammaaday laba bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qofii cod laga qabto xukuumadda ayaa iska lahayd dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska lahayd sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyadda fashalkaas aadan qayb ka noqonina una diyaar garoodaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aada ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana waxaan rabaa inaan dhowr qodoo kale aan meeshaan taabto kow waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sannadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega madaxda dowladdan ay adeegsato khaasatan taliska nabadsugidda saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabadsugidda madaxweynaha haddii uu tanaasulay wuxuu tanaasulay oo hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabadsugidda iyo taliska nabadsugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gidi waayeen ka shiri waayeen saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay aan tilmaamaha aan ka sugayna waxaa ka mid a oo tallaabooyinkiisa tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabadsugidda dib u habeyn ku sameeyo xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo taas ayaa tilmaam u ah in haddii uu daacad ka yahay waxa uu sheeganayo waxaan kaloo dalbanaynaa in somalilan doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda siyaasiyiin bay leeyihiin dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka khaasatan magaalada muqdisho in meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaan ka soo gelaya somalilan saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyay mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha iska soo jeeda somalilan codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan annagana wixii garab aan sii karno oo tala ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino ma doonayna in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanadooda ka soo gelaya meesha in la boobo ma doonayno runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada labada deegaan ay ka dhacayso doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada in la yira waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaabmayaa Noveembar dad badan baa isku qaldoo u qaatay in waxa Noveembar bilaabanaya ay tahay doorashada laakiin sida cad waxa Noveembar bilaabanaya waa qorshaha doorashada waxaan dalbanaynaa doorashadu inay Diseembar bilowgeeda ka daba dhicin si 27 Diseembar uu ku egyahay mandateka baarlamaanka arrintaas loo gaarsiiyo sidaas daraaddeed madaxweyneyaasha dowlad goboleed waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah sidoo kale iyaga dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha magacaabanba waxaan ka codsanaynaa iyagana in ay door u dhexeeyaan dadka musharaxiinta ah madaxweynaha sidaa ogtihiin waa musharax doonaya re-election ama in dib loo doorto dad kaloo musharaxiin oo annaga aan ka mid nahayna way jiraan sidaas daraaddeed inay u dhexeeyaan musharaxiintan ka rabnaa
oo ay xildhibaanada la soo xulayeen si xor ah oo xalaal ah ay doorashada ugu bartamaan dadka kale oo u tartamaya xilka sare ee dalkana fursad loo siiyo oo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada madaxda dowlad goboleedadaba ay u dhaxeeyaan tartanka doorashada rabnaa madaxweynuhuna waa nin u tartamaya xilka mar kale sidaas daraaddeed xaq dheeri ah iyo xuquuq dheeri ah inuu ku yeelanin waa waxa aan ka sugeyno runtii ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo madaxda maamul goboleedada intaba sidaa ogtihiin shacabka soomaaliyeed 2017-kii caadifad ayaa wax lagu doortay doorashadii caadifadana waxaa ka dhashay waxaa aragteen 4 sano oo dalkan taladiisii runtii lagu sigtay in halis oo galo oo dib ugu noqdo waxyaalo oo kasoo kabsaday sanado hore in baabuurka geedi socodka ama gaariga geedi socodka dhismaha dowladda iyo dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya si gaabis ah ku soo socday laakiin sanad 4 sano la soo dhaafay waxaa la dareemay gaariga inuu qallimi doono ama qallimi karaba ama oo gudoomi kara ayaa la dareemay halistaasna waxay ku timid in si la kac ah oo caadifad ah loo imaamaday cid aan mas-uuliyaddan ka bixi karin sidaas daraaddeed marxalada soo socota isteegana wuu sarreeyaa wayna badan tahay halista ku gadaaman sidaas daraaddeed waxaan rabnaa hadda ka bacdi dadka la tuunsan yahay inay aragti fadhiisa leeyihiin inay dalkan xeeri karaan mas-uuliyaddiisa inay qaadi karaan xilkiisa in laga fiirsado doorashada soo socda oo taas ay tahay midda wax lagu dooranayo ayaan rajaynaynaa oo mar kale caadifad iyo xamaas iyo waxaas laablakac uusan mar dambe na qaadin halista uu leeyahayna waa loo jeedaa waxaan rabaa gunaanadkii inaan runtii ku bogaadiyo mar kale dowlad goboleedyada guusha ay keeneen waxaan kaloo ka doonaynaa madaxweynaha waxa uu ka tanaasulay waa doorasho extension waaye ma aha ama waa muddo kororsi ma aha doorasho qof iyo cod sidaas daraaddeed tanaasulkiisa u sii cadaadana waxa laga rabo inuu fuliyo ayaa laga rabaa waxaan kaloo dalbanaynaa in guddiyada doorashada si dhaqso ah loo soo magacaabo waa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadadan ka leenahay muujada FM 89 magahertis jowhar iyo nabaaxigeeda ayaad naga maqlaysaan online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com-na waad naga dhagaysanaysaan mar kale aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo xuseen mahadsanid cumar yuusuf degmada boondheere ee gobolka banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo ololaha wacyigelinta talaalka dabeysha xafladdan daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ah maamulka degmada boondheere mas-uuliyiinka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ololahan wacyigelinta ayaa waxaa soo qaban qaabiyey waaxda caafimaad dowladda hoose ee xamar oo horkacayo agaasimaha waaxda doktor maxamed cadow hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inaysan ka tegin magaalada muqdisho isagoona fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in somalilan doorashadooda ay leeyihiin siyaasiyiinta laguna wareejiyo iyaga sida uu hadalka u dhigay madaxda dowlad goboleedyada ayuu ka dalbaday inay caddeeyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada ugu dambeyn hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku baaqay in si dhaqso ah loo magacaabo guddiga madax bannaan doorashooyinka horay u dhacay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo biyo dhaamin ah ka sameeyey dadkii ka barakacay fatahaada webiga shabeelle uu ka saameeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan kuna sugan deegaanka ceel jaalle shacabkan ayaa shaaciyey dhibaatada ay ugu jiraan sida ay u heli lahaayeen biyo iyagoona dhanka kale shaaciyey in xaalad biyo la'aan ah ay ka jirto gudaha deegaankaasi dhamme maxamed ibraahim taliyaha ururka 19 ee guutada shanaad ee qaybta 72aad ayaa ka hadlay biyahan ay gaarsiiyeen shacabkaasi maamulka magaalada jowhar oo amaro dul dhigay milkiilayaasha guryaha dhammaan milkiilayaasha ayaa la amray inay iska diiwaangeliyaan 4 waaxdood ee degmada wareegto ka soo baxday xafiiska degmada ayaa lagu amray dhammaan milkiilayaasha inay iska diiwaangeliyaan
howlgallo ay sameeyeen ciidamada galmudug gaar ahaan ciidamada booliska ah ee ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa soo qabtay dhalooyin ay ku jiraan maanduuriyaal. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Cadaado Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in maalmahanba ay ku raad joogeen rag lagu soo qabtay khamri, iyagoo sidoo kale soo bandhigay dadkii waday maanduuriyaashaasi. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Toontoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa shaaciyay inay jiraan dad kale oo ka ganacsada qamriga oo ku jira gudaha magaalada ayna gacanta ku soo dhigi doonaan sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan horumarinta cadaaladda iyo wacyigelinta la saxiixatay hay-adda EAJ oo ka shaqeysa ballaarinta cadaaladda. Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bogaaday howlahan cadaaladda kor loogu qaadayo ee ay waddo hay-adda EAJ. Warkii caalamka ayaa intaasi ku eeg. Aan dib idinkugu celiyo xarunta Muqdisho iyo Cumar. Aad baad u mahadsantahay Xuseen. Hirshabelle, haddii aynu eegnana magaalada Beledweyne duleedkeeda, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceel Jaalle, waxaa ku sugan dad ka barakacay fatahaadii wabiga Shabelle uu ka geystay gudaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaas waxa ay qaarkood ka cabanayaan biyo la'aan. Waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi gaarsiiyay booyado biyo ah oo ay ugu talagaleen in dadkaasi ay markaasi ku garab istaagaan. Qaar ka mid ah shacabka ayaa iyagu dalbaday in biyo sidaas oo kale ah la soo gaarsiiyo maadaama ay dhibaato ugu jiraan biyo, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Haykal. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlo biyo dhaamin ah u sameeyey dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuna sugan deegaanka Ceel Jaalle. Shacabka ayaa shaaciyay dhibaato ay ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen biyo, iyagoona dhanka kale shaaciyay in xaaladda biyo la'aan ahay ka jirto gudaha deegaanka. Annaga xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilashanada ayaa maanta uun ilaahay baa naf badbaadiya, bini aadan ma badbaadiya, ilaahay baa noogu soo dhiibay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa maanta iyagaana caawiyey oo biyo na siiyey dariiqyahaan kuba baqtin lahayn. Nafta ilaahay baa iska leh, laakiin intii ka sokaysa maanta xoogga dalka ayaan mahad uha gaartee. Maanta mahad ugu naqaynaa, dadkiina way gaari waayeen. Ilaahay wuxuu soo qaadaa alla, ilaahay wiilashanadiyaana caawiyey. Militariga oo dalka xoogga Soomaaliyeed oo qaas ahaan gobolka Hiiraan jooga magaalada Beledweyne waa noo qabteen biyo, waa noo keenay, ilaahna daalacana. Inkastoo dadku ka farabadayo say wax u gaaraan u gaarsiinayeen, dadkan waa dareemi kartaan aqliya leedihiin hal booyada waay. Dadka kale waa subtaan biyo leyliya subtaan umadow laba dollar lagu subtaa si lagu helaba. Waa soo qaayan xaaladsadigiin, waa dad Soomaaliyeed oo qolo kasta iska leh. Afarta xaafadood baa ka soo qaxeen, inkastoo loo kala badan yahay xaafadaha qaaraan waxba ku harinba. Waxaa noo yimid oon aragnay oo baahideenna wax ka daboolay. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jira guutada tobanaad, guutada shanaad, ayagaan hadda nala jooga, biyayna siiyaan biyo. Waana ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa nafteenna iyo caruurteenna iyo haweenkeena nimanka badbaadiyay, nimankaas waay. Dhamme Maxamed Ibraahim, taliya ururka 39aad guutada shanaad qaybta 27aad, ayaa ka hadlay biyahan ay gaarsiiyeen shacabkaasi. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen hawsha biyaha aad ay si habsami u socotaa, waana sii wadi doonaa. waxaa arkaysaan dadkan dhalinyarada ah oo yiriiska biyihii ay soo qaxiyeen inaan mar walba aan la daba taaganay biyaha. Annagu waxaan awoodnana ka ciidan ahaan ama ka talis ahaan, wixii aan awoodnana waa ku kaalmaynaynaa. waxaana jecelnahay inay biyahan maalin kasta ay gaaraan. maalintii ilaa iyo saddex booyadood camal ashabnaa, saddexdaas booyad waxay qaataa ilaa iyo 60 fuusto. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Haykal oo ka warbixinayay dadkaasi ku sugan gudaha deegaanka Ceel Jaalle, islamarkaana ka barakacay fatahaadii wabiga Shabelle uu ka geystay gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. dadkan ayaa horay biyo uga barakacay iyagoona guryahoodii ka kacay, islamarkaana aaday meelo aysan ugu horeerin guryo kale, meelo waxa ay deegaansadeen ay dhibaatooyin fara badan ku wajahayaan. hase yeeshee, dadka qaarkiis oo ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa dib ugu soo laabtay, balse iyagu ma aysan soo laaban. haatanna waxa ay dalbanayaan in biyo la gaarsiiyo, maadaama horay ay biyo uga barakaceen.
fatahaadda webiga shabeelle uu ka geyso gudaha beledweyne ayaa noqotay mid soo laalaabatay iyadoona aysan jirin qorshe looga hortegayo. Hase yeeshee, maamulka gobolka ayaa hadda wada qorshe lagu dhisayo meelaha uu fatahaadda webiga ka sameeyo maadaama uu webigu sanad kasta uu fataho. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo si toosadan kaga imaanaya FM-ka 89 MHz Jowhar iyo Nabaaxigeeda, online-ka baraha bulshada iyo bartaan internet-ka ku leenahay ee cityfmsomali.com-na si toosa ayaad nooga maqlaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu kulan qaaday sharaf ah la qaatay xildhibaanada Puntland ku matala dowladda dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa qaday sharaf uu sameeyay mudanayaasha Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay ayaa waxa uu ahaa mid isxogureysi ah, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo marxalad dalka uu marayo. Afayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyay kulanka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay xildhibaanada Puntland ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa kulan qada waxa uu ahaa isxogureysi, waxa uu ahaa kulan lagu kala warqaadasho ah. Waxa ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha ay ula wadaageen hambalyo iyo bogaadin ku saabsan doorka Puntland mar walba ay ka qaadato dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee taariikhiga ay hore uga soo qaadatay haatan ay sii wado, iyo sida mar walba ay Puntland uga heelan tahay horumarka Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada oo la sii horumariyo. Madaxweynuhu waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Puntland ku metela federaalka ula wadaagay warbixin kooban oo ku saabsan horumarka iyo shaqooyinka dowliga ah dowladda Puntland ay wado oo ay ugu horeeyaan tayeynta ciidamada, hufnaanta maaliyadda, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo madaxweynuhu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee Puntland oo 7 bilood ugu horeysa hawshaasi ku dhaqaajiya. Runtii aad ayayna u bogaadiyeen, waa isxogureysi guud oo xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo weliba marxaladda haatan dalku uu marayo ku saabsan ayuu ahaa. Waxaana uu qeyb ka ahaa kulamada uu madaxweynaha dowladda Puntland intii uu halkan joogay uu yeeshay, ayuu kulankaasina uu qeyb ka ahaa, waxaana ku soo dhammaaday guul iyo wanaag iyo xor. Waa afayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Koonfur galbeed hadii aynu eegno, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedkaasi ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu heshiis kula saxiixday madaxa hay-adda EAJ ee ka shaqeysa arrimaha cadaaladda kana howlgasha gudaha dalka. Cabdicasiis Haykal ayaa mar kale warbixinta neegaya. Wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan horumarinta cadaaladda iyo wacyigelinta la saxiixatay hay-adda EAJ oo ka shaqeysa ballaarinta cadaaladda. Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bogaadiyay howlaha cadaaladda kor loogu qaaday ay wada hay-adda EAJ. May rajaynahay mustaqbalka dhow insha Allah in oo walqabad muuqda laha ku kordhiyay saxiixan una geeg saxiixinay warqadan una la saxiixinay mashruuca oo EAJ program. Mayna eedin jeelnaha in oo iyo ku hawlgala doonaan walow markii hore ay ku shaqeeyeen qorshisho hay iyo ku shaqeeyeen shabeelaha hoose. May ka faraxsanahay in yahay gudaweyn geeka Baydhabo markuu xafiisku furdahaya waan ku shaqeeyeen fadaayeen guud ahaan Koonfur Galbeed iyo oo kula shaqeey doonaan ee wasaaradda cadaaladda ee qaybo una hadda sheegney oo kumida diyaarinta sharciyadii, wacyigelintii bulshada iyo dhisidii xarumihii oo ka saabsanay qaabkii oo la dhisafadi maxkamada lanka saabo model courts mustaqbalka. Laakiin heshiiska una galni hadda may kooban yahay dhisidda cadaaladda guud ahaan gaar ahaan dhinaca wacyigelinta iyo arrimaha garsoorka. Cabdicasaykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay falal kufsi ah oo loo geysanayay gabdhaha ku nool iyo qaar ka tirsan ragga. Culimada Soomaaliyeed ayaa si kulan looga hadashay iyagoona maanta kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho bayaan ka soo saaray. Qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa sidan yiri: shir ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka Dayax maanta oo taariikhdu tahay 2/2/2022 September 2020. Ina ka soo qayb galeen culimada Soomaaliyeed ayna soo qaban qaadeen culimada Soomaaliyeed tan soo qayb galeen qaybaha bulshada kala gedisan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoonyahanada iyo saxaafadda. Sidoo kale
kasoo qayb galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo goolka banaadir iyo booliska Soomaaliyeed. Shirkaas oo lagu falanqaynayay xaaladaha la xiriira anshaxumada isu soo taraysa iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeenna. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda: kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, sida diintu farayso mas-uuliyadduna ay keenayso; in hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku ay samaystaan siyaasa midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xallinta mushkiladan iyada ah; saddex, in qaybaha kala gudisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacdelinta; in si gaara culimada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahay; in dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaagfarista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda maqlaysa gudigeedii la aqrinayo; in si degdeg ah loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada; in la dhiso golo culumo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada Islaamka; in wax laga qabto hay-adaha ajaanibta ah ee dalka soo gelinaya mukhadiraadka anshaxumadana sameynaya; in la qabto shirweyne qaran oo ku saabsan la dagaalanka mukhadiraadka iyo la dagaalanka anshaxumada; ugu dambeyntii, in laga hortago oo la joojiyo wax kasta oo dhiirigelinaya anshaxumada iyo mukhadiraadka iyo fuxshiga, sida saddexgalka, qaabka daran, iyo meelaha lagu tunto oo ka jira magaaladeenna iyo meelaha kale oo dalkeenna ka mid ah. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قال حسيت انك انت كنت اسكيل كرو مركه وحصو صار قال مخويا قال حسيت علماء اللي قال حسيت واي يقول قميص وانت تكون في دك دقه وبدل مركه علماء اللي قال حسيت هذا بس صافي رياض كي قال حسيت بدل او علماء جبت مسؤوليتك صار ما هنا لا يجي لفتو ذاك لكن قال اذا كنت جرو جنب رزقينه اجينا ومشي كسر بين السنة وعير بورك هي دقتها تاسنا وحقا عصرينا ركض كرع سو هنا علاس قارع صارت سير له ورتق لها حشيش يخبر كهذا بين الباس هيا ربك ولا أنت تبى كذي قالوا مي يا حش خبر ربك كنت نضل من كنت على رجع تبى كذي كنت تولي كتال أبدا يتو بي حب بسوق الشاه خبر قيمة جبل الله بسوق الشاه حشيش فرحان لو ولدي أدوا كنت جاوب ملينا guriga dabaqa xamar ku yaal dushooda la koray beer guriga dushiis afar dabaq ka kor ku taala la arkay oo lagu beeray xamar dhexdiisa luuqyada yaroo labada guri u dhexayso oo roobka biyo ay ku soo daataan xaggana jiingada looga xiray intana jiingada dhexda la xashiisha ku yaal kaas marka ka hadal maale barter system waa jiraa marka la qaadaa barriga ganacsiga waxaa jira intaa lacagaha la soo saaray badeeco badeeca ku bedela maraakiibtaana la tagay xashiisha intaa soo keeno meeqa dhaloo khabraha ay ugu bedelen intaas oo kugu bedela saabarku qaadana degada laguma kala bedesho marka waa furana waa baxa baduu tagaa doonaa liida ka baxayso xagga ugu tagay intaasoo kartoono khabraha soo siina iyagoon intaasoo juuno waxay siinaa xashiish badeeca la isdhaafsado asaguna waxuu ka helay xashiishka wadankii soo geystay ana kana inta waxaa noo badisay dadka daraagiska oo alkoolista ahaa marka badeecada lagu bedelayo oo ah xashiish khamr ku bedelo
يا لدي أمس وما كم غني أمس صوب حشيشة لوجي وقتي خبرك أنت بلد تعال إجا أنت بقول ما ضد هاي ولي محاب يا ولا إلي تعال خلاك على تخمر بسيان السوق نبقى حلا هلو كان سكدة هذينا أما أو قبى واسك أفريقيا وباكستان كنت جاي وسك عروي لكن تنت أنت أنت السوق اللي قلي أفرز عقدي وحب جاي صفق جلو عرقتين كان كي حلا نمي هاي خبرك أمس وما رمال هاي قيمي كي قاعد تبرك إنكو أنا اللي قاعد إن المطر أجده إذا ما جعل هذا ديازبر سوى سبعين ناسين لو ريدوا خربوا هذا العبد للديازبر كان لا ترى العمل يا نسيا أفكوا يتقبل بيرن إذا نسيا إنما كبيرا كشف يا نسيا نك هل جبال فلجري طور حب ديازبر ما نسينا ما بدها لا يبطل وكبتبا لكن لحب الكد وعد عينك سبتار وجراء محمد مشغي كريم وقالكم مشغيني دمارة هذا العظام كرة تبكي اللور أقاضي كرنا أفرت على سارة أرنب كرة بش لأن يريد مركب بيرا كي شغيني سواء يراتي وحا يري كريني قاس مركب وحو شغينا وقال الآن وحكب حسن انت أودي سؤال مدك انت من عمت عمت وكهارة بير هات جبالات شيء هل مت مسكوري ما فالي كريم يوس كيس أسير نبو حوية هاي نكاس استعمال كيسة بلح بلوض أساك شبير رغراي هدي أدمركم بلوض يدروا لوبا هاي هاي افدرين فهم وصوك واي انت لبات لبات انا اللي عنا ينك استوبريها انا وحوغا قالنا قضي ولي قد كنين ياش دروا قدا ودا كان وضا يشكنا سوق ارتين وانا ما بدا كنو الاستعمال دلتين دا كنين اللي بني جرى في من دول يدول مرانا لك انا ودا كان هاي هذي سيدي التمييل لحوالي مستوضات المييل قفك استحوال مضح هاي حرونا دول مرانا فالمشاش الواي في من دول لابا ما انا كنت وصاق مقابلها هذا هو عوري وحال أولاد والشدي سو سارة والضمدي عينين دراك وهل جوجي وأنا لك جوجي لا ما ترمى الله وضوء المفضح حرونا كتب نوا أسكال قفص إنه هلمان لكن حرون ك أو مضح هذا يقول إن الدور فرانك يفي من دورك وقت جاس وحيه بدأ السوق أو كان داوي كانت أنك قايل لنا وأدابتيشن أو يقفك أبو رأي يجي أو بعدها وحبر الأدابتيشن بوك بس أدابتيشن ماله لا يرد ما يجي على يبونها عارين كستو قوات كتير هاي تاعي عارين وحكة دي يبونها لو دبل إنجليزي دي كسر على سوما هي بادية بونها لو دبل ودا عنا أيه دو عم بقول إيه قلني لو كان مدا عنا كان محوز دا عنا ماركة دو نقدو فين لكن حلا يروح مساجع وكنت استو بوكا سو قعدت مرسنا هو يو بادي وكين بور ردود ك هل مع الخرع ردود ك أو كلا كع مساجع وين لكن ماركة دو نقدو فين مركز تبونها لو دبل لكن دليله حاجة إنه أظن دليله ما بقول عنه إنه أدرت قرية جديدة تو أكذا كمده أخير تو أديش أو بدأ بادي أخير وين تعرف على رسول الله نجر أظن تقول تعرف بجقس يا عيار عليه أخير وين تعرف على روح حجتي في كيش وصلينا لكن هو السوق يعني جديد الدواء كانوا نوع السوق وحلاس كذي قال أنا استقال بعضه ولقي كفاية معه نورشي لكم مشين معه جات كل شيء قرا في كيلو مقل خمر يا حشيش كلام هل سيارة وسهل أسيا برا مر كان بادين كي من الأروك أو التمل شنو كان قارنا وحالة السيارة كان والله البحر تك البحر هو مو كان بادين هو ما أدري ولا تك البحر سلم يا رسول الله بس adaptation أكو سلم السيارة واه إلى هذا وعلى إلى أنت لا يقل والله لا يسوق له وقار كم إذا حول ما ذي كقاب كشيء كلن كي ما أنت كده عم قال هذا عاصمة ضاهية مقدشو qaybii dambe barnaamijka ayaan isla soo garnay saaxiibayaal inta aanu soo gabagabeen markale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo xuseen maasanid umar yusuf degmada boondheere ee gobolka banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaafurayo ololaha wacyigelinta talaalka dabeesha xafladan dhaafurka ayaa waxa goob joog ka ah maamulka degmada boondheere masuuliyiinka socota hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO wasaaradda caafimaadka iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ololaha wacyigelinta ayaa waxa soo qaban qaabay waaxda caafimaad dawladda hoose ee xamar oo horkacayo agaasimaha waaxda doktor maxamed cadow hoggaamiyaha xisbiga wadajir abdiraxmaan abdishukur warsame ayaa madaxda maamul goboleedada ugu baaqay inaysan ka tagin magaalada muqdisho isagoona fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya abdiraxmaan abdishukur warsame ayaa sheegay in soomaaliland doorashadooda ay leeyihiin siyaasiyiinta laguna wareejiyo iyaga sida uu hadalka u dhigay madaxda dowlad goboleedada ayuu ka dalbaday inay caddeeyaan goobaha ay ka dhacayaan
doorashada. Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku baaqay in si dhaqso ah loo magacaabo guddiga madax bannaan doorashooyinka horay u dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo biyo dhaamin ah ka sameeyey dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka saameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuna sugan deegaanka Ceel Jaalle. Shacabkan ayaa shaaciyey dhibaatada ay ugu jiraan sida ay u heli lahaayeen biyo, iyagoona dhanka kale shaaciyey in xaalad biyo la'aan ah ay ka jirto gudaha deegaankaasi. Dhamme Maxamed Ibraahim, taliyaha ururka 90 ee guutada shanaad ee qeyb. Aad baad u mahadsantahay Xuseen. Gudaan waa inaga intaa saaxiibayaal barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Aniga Cumar Yuusuf ayaa halkan idin kala soo codsiinayay. Daacad ayaa soo saaray Abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxiga nabadgelyo. Kiisaxiga nabadgelyo. Kiisaxiga nabadgelyo. Kiisaxiga nabadgelyo. Kiisaxiga nabadgelyo.